guddida taakula inta abaaraha Soomaaliland ee heer qaran ayaa maanta guddiyada gobolada Baran iyo Sanaa ku wareejiyay deeq raashin oo dhan 2500 oo qoys waxana munaasabadii deeqdan lagu wareejinayay oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag goob joogayaalka ahaa Bara saabka gobolka Sanaag taliyaha qaybta gobolka iyo mas'uuliyiin kale ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay Sheikh Maxamed Aadan oo ka mid ah guddida taakula inta abaaraha Soomaaliland annagoo ah xubno ka tirsan guddidii taakulaynta dadka abaaruhu waxyeeleen insha Allahu ta'ala ana isu bedeli doona san Ilaahay ka rajaynayna maadaama roob meelo badan ay ka deeyeen guddidii barwaaqadii horumarinta insha Allah waxaanu u nimid inaanu gurmadkii gobolada Bari inaanu aadka baryahan u wadnay in aanu halkii ka sii wadno isla markaana aanu la kulanno guddiyadii gobolada Baran iyo Sanaag waxa runtii aan doonayaa in aan sheego goboladan waxa soo gaadhay in hadda oo aanu wadnay 2500 oo qoys oo aanu 1250 gobolka Sanaag ugu tala galay gobolka Baranna 1250 oo guddiyadoodu saawla wareegi doonaan sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Baran ee guddida abaaraha ee isagu u idmay ee u magacaabay ee mararka faraha badan waxna soo gaarsiiyay ee ganacsatada iyo maxaan ku raaday dadka ee iyaguna ka qayb qaatay hantidan dhowrka jeerna soo gaartay ee aad baan dhamaantood ugu mahadnaqayaa Ilaahayna subxaanahu wa ta'ala waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay uu xilli ay aad u baahan yihiin oo dadku wada baahan yihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu meel fiican ugu buuxiyo si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa guddida ilaa 2-3 jeer nagu soo noqotay gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo sheegay inay gaarsiin doonaan deeqdan goobaha loogu talagalay guud ahaan 2500 ee qoys ee u dambeeyay ee Baran ay leedahay 1250 bay leeyihiin Baran qaybta kale ee Sanaag waxa ay leeyihiin 1250 guud ahaan halka aan saxo waa 2500 oo qoys oo imka leeyahay sidoo way idinka gudoomanay jazaakumullahu khayran jazaa waa la gaarsiinayaa insha Allahu ta'ala sida ugu haboon iyo goobaha ugu tala galeen Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Television ka caalamiga Star magaalada Ceergabo